Assalaamu calaykum. Waxa hubaal in nolosha wax kasta oo jiraaba ay leeyihiin qashin saar, noole iyo manooleba. Gaadiidka ayaa la qashin saar, warshadaha ayaa la qashin saar, magaalooyinka ayaa leh, dadkuna way leeyihiin. Qashinkaas cid waliba way iska fogeysaa, wayna ka fogaataa cidda ay mar qashinkaysa soo gaadhaanna. Way iska dhaqdaa oo iska nadiifisaa, waxaana jirta murti dhan oo tidhaahda, inta qashinku kuu jiro ayuu cudurku kuu jiraa. Markaynu qashinka intaas hore uga fahansanayn, haddii aynu u nimaadno dadka, waxay aadamuhu leeyihiin laba nidaam oo qashin saar. Mid waa qashin saarka maadiga ee isaga oo dhidid iyo xaako iyo candhuuf iyo saxaro iyo kaadi iyo duuf iyo waxyaabo lamida ah qofka ka soo baxa. Midna waa qashin macnawi ah oo qofka qaybtiisa xun, cadhadiisa, xumaantiisa shakhsiyadeed, caydiisa, afligaadadiisa, sirihiisa shakhsiyadeed ee xunxun, ama kuwa ku habboon inay qarsoonaadaan haddii aad qofkaas ka ogaatidna adiga culayska kugu noqonaya iyo waxyaabo lamida. Waxaa hubaalay in haddii qof uu qashinkiisaas maadiga kugula soo dhowaado aad ka xumaanayso oo jirdiidayso, haddii uu qofku soo shiirayo oo aad u dhididay waad ka durkaysaa, haddii uu duufiyo balqan saydhayo ama waxaa ku inya candhuuf tufayo iyaga afka wuu kaa jeedinayaa oo wuu kaala jeesanayaa. Haddii kale waa qof candhuuf kugu tufay oo yahaano iyo tunjilecsi inuu wado ayaad u arkaysaa, waadna ka dagaalamaysaa. Dhanka saxarada iyo kaadida, iskabadda inuu qof agtaada ku sameeyo ee qof waliba suuliba kula dhuuntaa dadku inay arkaan uu iska ilaalinayo, heer marka ay dadku cabbirayaan qofka qofka adkaada ee baraysta ee mar walba daandaansada ay yidhaahdaan wuu u soo kaadi tegay, yacni dusha ayuu kaga kaajaa. Erey bixintaas ama ereysiraadkaas oo muujinaya in qofkaasi aanu qofkaas waxba ula hadhin. Intaasba marka aynu ka nimaadno, waxaa hadhay qashinsaarkii macnawiga ahaa ee isagana aynu nuucyadiisa soo marray, kaas ayaynu soconnaa oo barnaamijkeennan uu daaran yahay. In badan oo bulshadeennan ka mid ah rootiinka iyo habnololeedka ay u dhaqan yihiin, waxa aynu ku soo koobi karnaa inay yihiin tanag xashiish ama qashin qub, yacni meel wixii wasakh iyo hadhaadi iyo wixii aan loo baahnayn ee waxtarka laga laastay lagu soo ururiyo, kadibna halabsada oo maanka u sii daaya, niyaddana u faaruqiya. Qofku marka uu isagu naftiisa qiimo u yeelayo ayay bulshadu qiimeynaysaa. Tusaale, haddii uu iska dhigo qofkaasi mid dadka iska ururiya oo aan badahooda soo gelin ee bannaankaas cad ka mara, dadkuna badihiisa ma gelayaan ee way nabadgelinayaan oo qunyar socde qodaxima muddo. Haddii uu noqdo fannaan ruuxanka jirkiisa iyo dhawaqa codkiisa dadka ku maaweeliya, intaas ayuunbaa lagu qiimeynayaa, oo inta la maanka ayaa qiimeynaysa si dadka garaadka caadiga ku fikiraya. Dhankiisa inuu qof aadame ahi ka xigo u malayn maayaan. Haddii aad noqoto aqoonyahan ummaddiisa wax tara, aqoontaas ayaa lagugu qiimeynayaa oo lagaaga dambaynayaa, yacni qof waliba kaalinta uu nolosha ku yeelanayo isaga ayaa samaysta oo looma sameeyo. Qofna inta ay dadku u yimaadaan maamus iyo magac aanu lahayn ma gaadhsiiyaan. Haddaba waxa maanta baraha bulshada ee Soomaaliyeed isa soo taraya dad intooda ugu badani ay qurbaha joogaan oo istaras iyo iskubuuqinta uu ku dhacay, doonaya qashinkaas culayska ku haya iyo xashiishkaas meel ay iskaga faaruqiyaan. Meeshaasna waa hubaal inay tahay baraha bulshada uun, halkaasuu qofkiinin iyo gabadhka uu yahayba soo fadhiisanaya oo wixii afkiisaas kusoo dhacaba uu odhanaya oo aanu waxba la maageyn oo la waabanayn. Marka uu hal mar live soo galo ee kumaan kun qof ay daawadaan, iyada oo qaarkood ay caayayaan, qaarkood xumaan ku sheegayaan, qaarkood leeyihiin banoo sii kala kici, qaarkoodna ayba leeyihiin maasha allah hore u soco. Almuhim, qofkaasi waxa uu arkayaa in looba baahnaa qashinkaas uu isagu islahaa culayskiisa iska deji, waxaana uu ogaanayaa in qashinkaasi uu helayo kudaafad weyn oo ah caqliyadda Soomaalida. Kudaafadaasina ay diyaar u tahay inay qashin badan qaabisho oo sannado lagu kaydiyo. Qofkaasina waxaa dhibayay ee uu doonayay inuu iska dejiya culayska uu ku hayo qashinku ayuu ahaa. Qashinkaasi ama ha ahaado cid uu sir ka helay oo inuu ceebeeyo uu doonayo, iyadoo diinteeduna leedahay qofka walaalkii astura ilaahay ayaa qiyaamaha astura. Ama ha ahaado cid uu doonayo inuu caayo oo aflagaadeeyo. Ama ha ahaado culays kale oo nafsadeed oo haysta, sida qalad uu markuu dhacay oo uu ka qoomamaynayo. Ama ha ahaado kibir iyo caanad noqotid, adigu qof binaadmiya qashin kama dhammaado. Qashinkaas sida uu isaga rogayaana waxa uu ku xidhan yahay hadba kudaafada uu helaa mugga ay qaadayso iyo inta ay la-eg tahay. Waxaana hubaal ah in aanu caqliga iyo garaadku lahayn mug iyo istoraj uu qof buuxin karo ee uu in badan ka mugwan yahay, maadaama uu qofkaasi helayo kudaafad. May kudaafad maaha, kudaafado malaayiin kudaafado ah oo midii waliba ay unlimited tahay oo aanay xadidnayn. Marka loo eego xogta qashinka ee uu ku shubayo, waa kaas isagina lifekaba ka bixi waayey ee qashinba qashinka ka qadhmuun ee foosha xun keenay. Intaas haddii aynu isla fahannay,
وردتك وحا سمايه إياغ هبا يراتو إيه وح فرنينا أو أينو هالكنو مرين إنا مجرتو لابا سببود أو ودود سببتكو واد حشوتك إيا إيمانكو ويسكو سيتكينيهين هديمت كود ماشا كباحانا ككلمسي تشوغ إيو داد كاسنا درين كاس حشوتك إيا كردنتي إيمانكي إنا ورراعي وح لغا قبان كرانا مجرتو أي رهاي هسو هدي إيو أيينو لان نهي هدانو لكن هل قضب إيغا كتباحنو وحا قضب كانو بدان دمر كبادان كي استرسكو كوداعي اي مركا عبادة دي إيه إيمانكي إيه تولمونانتي كفوغادين اسكو بوغي مد كستاو ساحاد اسقشون قوبك اسو كرتانا وحاي لسو كرتا ورعا إنو غفان لغفيري نسو فرحمييي إنو أذركيت سو فولي إنو ووغيت كو إيغي معلمين تمن عامد او إيه قوايها النقضيبا قارون أي آد وغهلان dadka dheera ciyaaraha tashuushadeentu oo goolhayeyasi dabcayn la yidhaahdo wuu i keliya iminka waxay inoo hadhay tii ku soo fuli lahayd saaxadda inay hooyadeed kufsatay amaba iyadu iskufsatay hana dheeraysan in ay taasi dhacdo haddii ay sidan wax ku sii socdaan cid aynu halkan dhambaalka u marinaynaa waa shacabka soomaaliyeed rayidka soomaaliyeed ee intooda badani ay garaadkooda ka dhigeen kudaafada u diyaarka inay qaabisho oo kaydiso qashin kasta oo baraha bulshada iyo lifeka yaacaya waxaana weydiinayaa bulshadaas garaadkooda noocaas ka dhigtay war haddii uu qof candhuuf agtaada ku tufo oo ay ogaan ka tahay haddii aadan waxba ku dhufan waad maagaysaa haddii aadan maaginna adiga oo jiq ah oo cadhaysan ayaad dhaafaysaa haddii uu iskaga yidhidid iyo waxyaabo la mida kaaga muuqdaan waad ka durkaysaa adigoo qofka istiidaya shiirkiisa iyo urtiisa haddii uu qashinka gurigooda soo qaado oo gurigiinna soo hordhigo waad isqabsanaysaan oo waad istilaysaan su-aashu waxay tahay markaa maxaad ka haweenka iyo muurahooda sida aflagaadada la uga sheekaynaya ee sidana la yidhaahdaa iyo xaggana laga maraa ku soo shaacbaxaya tahadal inta uu ka tiro la eg yahay ay kaga soo ururtay awoogay baa igu dayey iyo aabahay baa iisiimiyey qofka cayda cid kale halkaas u soo fadhiista ee waa sidan iyo waa sidaas uun ku baraaciya iyo intaasba kaka daran ee isagu u soo gala in uu qabiil dhan nasab dhan oo qabiil dhan uu ku abtirsado oo malaayiin qof ah caayo oo aflagaadeeyo oo hal qof wuxuu sameeyey uu ku wada ladho qofka ka sheekeynaya xubnaha jirkiisa ee markuu galmoonayo waxa uu dareemo kuu sharaxaya taliidasho halka ay ka gaadhay jirkeedii ugu qaalisanaa soo kala wadhay ee soo alawaadha war waxaas oo qashin ah maxaad ugu shubaysaa garaadkaaga maxaad uga dhigtay indhahaaga iyo dhigahaaga iyo garaadkaaga kudaafada ay dadkaas liitay cid wanaag ku sheegaysaa aanay jirini qashinkooda ku soo qubayaan wakhtigaagana aad uga dhigaysaa gaadiidka qashinkaas soo xamaalaya ee kuu soo raraya haddii ay indhahaagu kula hadlaan oo ku weydiiyaan hal su'aal oo ah sababta aad qiimigooda iyo qaayahooda adiga oo garanaya oo hal il oo indhahaaga ka mid ah buurta daalo oo dahaba aadan dhaafsiisanayn haddana aad waxa liita ee qashinka ah ugu daawanayso maxaad igu jawaabi aakhiro markau ilaahay subxaana wa tacaala kugu yidhaahdo wakhtigaagii halkee ayuu ku baxay ee maalin walba hal saac oo keliya hadda waa hal saac oo keliya celcelis ahaan aad ku qaadato mid iswalaaqayso oo soo alawaadha oo aad daawanayso neef qabiil caayaya oo nin isku moodaya oo aad dhegaysanayso mid sida loo fuulay ka sheekaynaysa iyo sida xubnaheedu u eeg yihiin ee weliba aad u daawanayso adiga oo aan ka xumayn dembigaad ku jirto ama aynu si kale u dhinaahno ee kudaafadaad dhex fadhido ee aadba ugu aragto xaraabada maxaad ku jawaabi se miyaadan maqal in diinteennu ay inoo sheegtay in mar kasta oo aad dembi ku dhacdo ay qalbigaaga dhibic madoobi ku dhacayso mar kasta oo aad baraha bulshada soo gasho tirow imise barood oo madmadow baa kugu dhaca intayn leeg iyada oo qalbigaagu uu madow yahayna waad ka baxdaa baraha bulshada inteenna halkan wada joogta ee bartan sahanka xoguhu uu mideeyey waxaynu nahay badankeennu dad garaadka ka xor ah oo aan kudaafad marnaba iska dhigaynin ama noqonaynin ee dhambaalkan inaga gaadhsiiya dhalinta kale ee aan iyagu uba aqoonin in baraha bulshada cid waxtar lihi soo gasho ee qof kasta oo baraha bulshada qashin cusub keena isla habeenkaasba magaciisa ogaada ee muuqaaladiisa daawada dhanka kale sidaa iyadu doonaysaa inay dadku ku ixtiraamaan adiga oo kudaafad qashinka layskaga qubo ah sidaa ayaad ilaahay naxariiskaga doonaysaa adigoo marka aad dadka la joogtana muxtarim iska dhigaya markaad qolkaaga cidladaa gashana mid mid ka yaabsatay iyo mid sida ay u hawshooto ka sheekaynaysa iyo mid neefa oo qabiil dhan caayaya aad wakhtigaaga ku qaadanayso se ishaada aadan buurta daalo oo dahaba dhaafsiisanayn dhegtaada aadan buurta surad oo dheemana dhaafsiisanayn iyo qalbigaaga aadan waxnaba ku doorsanayn maxaad uga dhigi kudaafada ay dadka igu liitaa iskaga qobaan qashinkooda dhan kale markaynu iska taagno warsiraha dadku waa culays inaad qofka sirtiisa iyo xogtiisa ogaataa waa culays qof walbana isaga ayay xataa sirihiisu culays ku yihiin maxaadba u dooran inaad noqoto bakhaarka kaydiya siraha dadka ee aad mid kastoo baraa bulshada xumaan ku soo galaa meesha uu joogo magiciisa qabiilkiisa hadalladiisa sida uu u dhaqmo intaba garaadkaaga ugu shubaysaa yacni
marka uu hebel maanta soo dhigo xaaskayga ayaa uur leh oo intaas usbuuc weeye, intaasna way u harsan tahay. Mid kale uu soo dhigo xubnaheedu sidan ayay u samaysan yihiin. Mid kale uu soo dhigo ficil xun uu samaynayo. Mid ay soo dhigto jirkeeda iyada oo la dadkan ka yaabsaday. Waxaas oo dhammi sirahoodii shaqsiga ahaa ayay banka soo dhigayaan. Maxaad dooratay adigu sirahaas liita ee kuwii lahaaba iska soo qubayaan inaad noqoto ka ururiya iyo bakhaarka kaydiya? Waxba kumintii aynu ugu sheegin oo ha ka soo jawaabin, bal markaad muuqaalka ka baxdo, tiri dadka xunxun ee taqaano ama xumaaha soo gudbiya ee baraha bulshada noocyadooda ka buuxa, isweydii inta muuqaal ee aad ka daawatay ama inta jeer ee wuxuu soo dhigay aad akhriday. Waxaad ogaanaysaa heerka uu garaadkaagu ku daafada yahay iyo ku daafadaasi inta ay la'eg tahay. Deedad isaga samaysan ku daafadnimaduna way jiraane, iyagu ha iska dhex dabaashan ku daafadoodaas oo haba talaqsadaan. Innagu waxaanu ku waajahannahay dadka sida madaxa bannaan u fikiraya. Wassalaamu calaykum.